midowga daladaha waxbarashada Soomaaliya oo warka soo saaray qarixi dhawaan ka dhacay isgooyska Soobe ayaa waxa ay yiraahdeen midowga daladaha waxbarashada Soomaaliya waxa uu aad ugu xun yahay kana tacsiyeynaya dhibaatada umada Soomaaliyeed ka soo gaartay qarixi ka dhacay agagaarka isgooyska Soobe 29ka bisha 10aad 2022 kaasi oo galaaftay naf iyo maalba waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo intii dhimatay kuwa dhaawaca ahna Allah u boogsiyo sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha waxbarashada sida macallimiinta waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada inay ka qayb qaataan gurmadka dhigbixinta taakuleynta dadka ku waxyeeloobay qaraxa iyo dayactirka goobaha dib ku soo gaaray midowga daladuhu waxa uu ballan qaadayaa in waxbarasho bilaash ah ay siinayaan ubadkii ku agoontoobay dhibaatadaasi gaar ahaan kuwa dhigta iskuulada si aysan dib ugu dhicin hamigoodii waxbarashada ay ka lahaayeen tani ayaa waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa caruur badan kuwaasi oo waalidiintooda ku waayay qarixii labaad ee ka dhaca isgooyska Soobe kaasi oo galaaftay nolosha dadyo badan agoonna ka dhigay caruur Soomaaliyeed oo hami laha Safiye Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed